السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونعكسين جدا هم بخير تقيمها هي غاية هي قدرتي حشمت أنا جمدا ميل والله أن جدا ونسين ذلك الجودي سيقول هندني العالم كده واحد لنا هيفيد وعن ونعكسين كنا سوى دواد برامج كنا تكو حسها بنا إيه كلنا كقوية هنك عصيت وصو جدا وطن تلفيش كقرن كتشو مريض الصمال الحرن دي عاصمة ده الجيساء حبين كن عاو حديه إنه أركيان هوين بدن تبدون حيسوي دين تطلع عاو وحي هبين هوين كبدن عاو مع قربه هذا سوء فيليسيس كهر دعماي يجايس كين بريدونا kusoo dhawaada barnaamijka ugu horeena ka bilaabo dhinacan walaashay nimco aad baad u mahadsan tahay adiga iyo barnaamijka kulanka aqoonyahanka sidoo kale na televisionka qaranka aad iyo aad baan ugu mahadinayna sharafta iyo karaamada uu nagu soo casumay barnaamijka magacayga waa Hilaal Maxamed Axmed waxaan ahay dhalinyarta Soomaaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa waxaan ahay ardayad wali ku jirta istaantarkii jaamacadda kasoo gudubtay dugsi hoose iyo mid sare waxaan ahay dhalinyarta bulshada maxaan ku raadaye haday tahay baxda saxaafada ku dhex jirtay muddo dheerna ku soo jirtay sidoo kale waxaan ahay dhalinta baxda qoraalka isku dayda hadda waxaan soo bandhigay buugeygii horeeyay oo ku magaciisu yahay haweenka haddana waxa mashiinka soo saaran buugeygii labaad oo magaciisa la yiraahdo baradalkaaga hooyo ee Soomaaliland aad baad u mahadsan tahay waan isku soo noqonnaa oo aan joogno goreen midig baan ka bilaabayay iyaduna gabadha igu xigta aad mahadsan tahay walaashay nimco aad baan u mahadnaqayaa dhammaan halwaleenada telefishinka qaranka walaashay nimco iyo walaashay fiime iyo Hilaal Maxamed Axmed sida quruxda qaayaha badan leh la wadaagi doonaa barnaamijkeena caawa magacaygu ayaa Axmed Caziz waxaan ku noolahay isaga geyga Soomaalida dugta gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland weli baan kaga sii nasiib wanaagayga caasimadda Hargeysa runtii ma oran karo wuxuu ahaa aqoonyahan baan ahaa dad badan ba caawa isweydiinaya kulanka aqoonyaha kama ka argaal laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin tata qurux badan baad noo samaysay nimco aad ba kaaga mahadcelinayaa waxaa ii soo baxay buugga kaabaha ardayga la dhaahdo oo aan soo bandhigay sanadkii soo dhaafnay dabiyaaqadiisii sidoo kale waxaa jidka ku soo jira ma oran karo waa buug kaliyata laakiin waxyaabo fara badan baa insha Allah tacaala soo socda ilaahayna aanu garab galo insha Allah inaad baad mahadsan tahay ay ku soo dhawaa walaadigana barnaamijka waan dhawaahay bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan waan salaamayaa wadanada barnaamijkan saxaafadda aad baan u salaamayaa si gaar ah waxaan u salaamayaa dadka nagu soo martay qaaday ee nagu sharfay barnaamijka labadan hablood ee walaalahan ahayn barnaamijka kowda qayb galna ayaan iyo Hilaal si gaar ah u salaamayaa magacaygu waa Fiime Cismaan Cali anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsi hoose dhexe macaahid carabiga wax ku soo baratay markii dambena deeq waxbarasho ka heshay dalka Suudaan 2018 baan tagay Suudaan 2019 first degree waan ku soo qaatay alxamdulillaah waxaan ahay uun dadka iska xoogsaday magaalada jooga waxaan ka ahay bare jaamacadeed heer jaamacadeed ah lecturer waxa kaloon hadda wada qoraalkii qoliyaha waan ku dambeeyay anigu iyo dad badan oo macallimiin ah iga horreeyay laakiin dadka gadaal kaga soo biiray baan ahay hadda waxaan qorayaa insha Allah iyo dhawaan soo bixi doona buug aan qoray oo ah ku qanac qaybta alle ama ku qanac intaad wax kasta ka haysatid dhalinyarada reer Kisumu ka mid ah maasha Allah in aad iyo aad baad u mahadsan tahay in aad baad u mahadsan tihiin dhalinyartiina aad ka qurux badan ee hablaha ay farxad gaar ay tahay aad baan u mahadsan tihiin waan idinku mahadcelinaya waqtigiina fiican aad nagala qayb qaadateen sida fiican aad waqtiga noogu ajiibteen barnaamijkeena habeenka caawa ay kulanka qoyahanka waxaan qeexi doonaa haweenka Soomaaliland door intee leeg ayay ka qayb qaataan dhinaca waxbarashada dhinaca dalka haddeen dhaca oo dhan soo kob haweenku waxaan ognahay inay yihiin udub dhexaadka dalka Soomaaliland oo dhan haddana dhada caawa oo dhan qaybin qeexana ka gayon mayno laakiin waxaynu taaban doonaa kow iyo laba iyo saddex baan ka taaban doonaa labada hablood Hilaal iyo ayaan waa qoraa balaan kugu yara horeeya adiga Hilaal qoraa amba hal abuur kaba sidii soo loo yidhaahu soomaa sida markii kuugu horeysay eed wax qorto amba hal abuurto waqtigaheed ma xasuusataa dabcan haa horta wax waan qori jiray oo waan jeclaa qoraanimada dabcan qoraalkaygii ugu horeeyay waxaan bilaabay 2014kii waxaan isku dayi jiray waxaan inaan qoro inaan laba erey isku keeno
oon micno ka soo dhex sameeyo een sidoo kale na adiga fikirkayga sheekooyinka kala qori jiray balse intaas oo dhan wixii aan qori jiray ma soo bandhigi jirin oo waxaan oran jiray waxaan qortay bilowno waxba ahaynba oo kalsooni baanan haysan balse muddadii aan saxaafadda iyo bartay maxaan ku raadayay aan soo dhexgalay waxaan yeeshay karti badan aan awood badan baan u yeeshay inaan himiladaydi aan ka midho dhaliyo alxamdulillaah rabbil caalamiin sheekooyinkaygii iyo waxaan qoreeyo dhanba aan waxaan ka doorbiday inaan soo bandhigan bulshadeyda ku soo kordhiyo buug ay ka faa'iideysan karaan oo faa'iido weyn u leh aan oran karo waa buugga haweenkaab buugga haweenkaab waxaan eegay doorkay uga maqan yahay bulshada welibana haweenka waa buug ka hadlaya cunto karinta waa nolosha dhan ee qoys ku noolaado runtii waxaan oran karaa waa laynagaga fiicnaa xagga cuntada waa laynagaga fiican yahay markaa saasaan u doorbiday inaan waxaygii kaloo dhan intaan iska daayo aan buugga uga soo dhex xulo oon u soo bandhigo markaa buuggaas haweenkaa baan hadda soo bandhigay qoraalkaygii u horreeyey bulshada horkeena kaas baa ahaa laakiin ma rajaynayo inuu noqdo kaasoo qoriya waxaan rajaynayaa nimcooy inay intaa iyo inka badanba aan bulshada usoo kordhiyo aad baad umaxadsan tahay in buugga ma keligaaba soo bandhigay oo hore dad kaaga horreeyey ma jirin soma xaqiiqatan haa may jirin waqtiga aan soo bandhigay laakiin dabaday waan arkay buugaag la soo bandhigay way kaa dambeeyeen way iga dambeeyeen aad baad umaxadsan tahay dhinaca aan usoo noqdo ayaan laftigaaga adigu waxaad tahay hore aad inta barnaamijka ku dhex jirnay aad nooga dhawaajisay inaad hal abuur adiguna aad tahay aad buug soo bandhigay buuggan aan soo bandhigay waxaa la dhahdaa kaabaha ardayga nimcay buuggan waxa aan bilaabay runtii ummadd waa wada qoraa marka si loo eego qofkuba haddii isaga oo yaro toddoba jira ama sideed jira loo dhiibo buugga qalinka waxba qorayaayo dee waa kan isaga cid waxma soo qorto markaa magaca waxa dadka loo siiyey unbaan garan waayey markii aan ka baxay dugsiga hoose dhexe ilaa dugsigeygii hoose dhexe anigoo dhigan jiray waxaan aada u xiiseyn jiray inaan wax qoro waxaan isku dayay markaan ka baxay dugsi hoose dhexe bal inaan wax sameyn karo iyadoo hibo kalena ay iga dhex guuxaysay oo qarsooneyd oo aana anigu isgaran ahayn laakiin ahayd hal abuurnimada oo inaan wax curin karayo ay ahayd waxa aan bilaabay markii aan fasalka dugsiga sare fasalka koowaad ee foonka loo yaqaano aan ahaa buuggeygan kaabaha ardayga waxa igu dhaliyey markay dadku yidhaahdaan kaabaha ardayga muxuu kaabayaa buuggaagu kolley waxna sablaan ma imaadaan markaan arkay dhalinyar aada u fara badan oo bulshan ku dhex jirtaayo waxba dhiganaysaayo waxyaaba fara badan qofku minku fikiro waxyaa badan ba isweydiinayaa waxaad arkaysaa ardaygii balcadi lagu celinayo oo macalinkii odhanayaa jikaaray kusoo jeesanayaa waxaad arkaysaa waxyaaba fara badan oo kaa yaabiya markaad usii fiirfiirsato dhanka nolosha markaad ka eegayso marka waxyaaba fara badan aan arkay waxaan isku dayna buuggan qoro waan xasuustaa maalintii koowaad aan bilaabay maalin arbaca bay ahayd nusa saacay ahayd kadib waxaan sugi kari waayey inaan kombyuutar iyo waxaa maan garan ahayn kadib waxaan soo iibsaday buug afartan la-a laakiin waxaan ugu talagalay marka hore sideetan la inaan ku bilaabo laakiin dukaankii baan ka waayey xiisahan u hayaa inaan dukaamadii kalasii marmaroon daydayo buug sideetan la-a way ii suurtagali weydo buugga afartan la-a waan ku bilaabay maalinka dhameeyey baan ogaaday inaan wax samayn karayo waxaan isku dayay inaan ka wareejiyo heerar kala duwan aan mariyo inaan efor cadintan isku sameeyo oo aan qardhab ku dhejiyo aan ku qoro buugga magaciisina aan dusha kaga qoro kadib aan ka dhigo muxuu ahaayey kaabaha magaca markaan u sameeyey magacyo fara badan ayaaba ila soo maray marxalado badan oo magacii u dambeeyan ku qancay wuxuu ahaa kaabaha ardayga markii dambe aakhirkii u dambeysayna aan kombyuutarka ku bilaabay alxamdulillah rabbilcaalamiin kolley wax walba waxay leeyihiin barbilow laakiin bardhamaad ma laha alxamdulillah waxaan rajaynayaa wuu isoo baxay meelo badan buu gaadhay sidaan booram oo kale waan kusoo bandhigay hargeysa waan ku bandhigay weliba laba jeer baan ku bandhigay falilaahi alxamdu mana noqon doono buuggeyga iigu horreeyay insha allah laakiin waan wadayaa ma noqon doono buuggeyga cafwan buuggeyga u dambeeyey laakiin waxuu noqon doonaa ii horseeda buugaag fara badan dambe inaan soo bandhigi doono insha allah fihima adigu mar waad naga yaro dheeraatay male afar sano malaynaya mise haddaanay ka badnayno samaha dhinaca iibsada bal ka waran somalilan waad ka maqnay nasiib umaad helin iyagu laakiin hablaheena nasiib u helin dalkooda wax ku bartaan halkii ay joogaan waxyaabihii kugu muxuu yahay aragtida dheeraa amba aad adiga aad kugu noqotay inaad dalkaagii aad jeclaysatid amba aad kugu farxad geliyay amba aad ka yara diidid maxay ahayd horta berigii hore nimco qofku intaad gurigaaga joogtid waxba ma baranaysa
ما ها برشاد واح برشاد كلي يعني ما براني سيد إنه مجتمع كلي تشرو إني نولول كلي تشرتو إيه من قف ولي جيب أنا مقالة ذاك بحيمة تقول ترى قربة قف قربة هاي لبتة إلى ذا كل ما فهمان لكن لبع الشقف كبحي مقالة ذا هالجيسة هداد وريستين وحد ريمية لبتة إلى ذا قرب شوف ده واحد نقول نقعنا ونضد في يوروبا بمرأة كنا بمالك رتلي لكن أنا قرب شوف مركاتي كبعد واحد نقعنا قف قصة الجرجي هو يبيع به كبحي مشوا هدواتها فوات مشوا بحي هرت واحد بضم بنا معك سو مرايا مركي هري أن أنا كمان تان سيدا وبحي أنا كمولي جيت يعرف راعي هرت لبت يوري سينا سو كرت واحد مركان شووتي كدقني أيها فكرنا سو مرا جروب بدنا إنه ما هو بدنا بنا بدنا سفرنا جروب كأنه كو كتشرنا أي واحد عادي هم في بنا سومر بس أنا لقوا حمودي وحن كتو سالق عادنا يوم قاري سيدين شر دقيقة يا ركول نوع سو كله بس أنا وان كتو كوا حن قالك وكلي ديارد وحي سيدين سو كله إني تشوبتي أنا مر كهرة يا لعب تاما كشقيني ديارد وحن قلوا تشوب يا تشوبتي إما هاد ديارد halka markaan kaga baxnay ee aanu sida u tagnay yemen ban transit ku ahayn dibti ugu weynad waxayna la qabsatay meel baan sulsalad ku tukado kabi baan naga xaalay waan tagnay adigu markaan sida magaalada uga degnay saddexdi habeenimay ku beegnay khartu yani qof yar gurigoodi joogo inaan ahay wuliga saddexdi habeenimay guriga ka maad maqnaan magaalada gurigaa saddexdi habeenimay soo gashay dibtiilada oo qiyaasi karta inama badan baan la socday ma sha Allah aad wanaagsan inama diba intee saay soo eegeen bay bulshadeen fahimay waxaan sameeyay garmaan oo saddexdi habeenimay aan ka yar qarina dadkee halkan shan dad aan halkan iska yar fariisto ku nasta inta waagu bari yani seen meel kala tan barnaan kaan soo baxnu xarigay magaalada dhanoona suuga soo dhaweeyneysa waan wiilooneen saddexdi habeenimay tahay barto aanu sheekay aad ku bilowna yani marka u horeysaba qaraa'i baad arkaysa waxyaabaha la yara yaabaysid laakiin markaan sidaa u tagay horta wixii u darnaayeen oo soo xisay waxay ahayd jawiga emilada magaalada arkaysa marka laga imaado de waalidka wax loo dhigayo waani marnaba jirin iyo dalkaaga hooyo dadkaayo wada kastood marti loo oranay heblaay iska waran dadan ku garanahayn qof Soomaaliyeed Soomaaliyeed marka lagu raado inuu waxa dareemaysa dalkaaga waxaad ka ahayd iyo xaynaan jir dad badan oo qorba jooga jiroon loo ogeyn alle la maratadii kabi laga xariin waxaan sarkaas waya badan iyo body ban ku jirnay dhibtiisa lahaa yani wax badan ku soo maraya duruf badan adag ku soo mari karta meel dhib badan daliska afrikaana hadda soo kobcaayo kulayl badan wax barshi iska yar culustay qurba aad ku taayo cid kale ku joogin dhibtiisa culayskiisa waa dareemi karta laakiin kulayl alxamdulillah hadda nasaasan dad muslimiin oo jecel dadkana soo dhaweeyay aan ku rajaynay aad baad mahadsantihiin wali daawad halka naga socotaan waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa caasimadda Hargeysa waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeena kulanka qoyahanka haddeen shaalay in hor yaalla aynu soo noqono in haweenka Soomaaliland qayb intee le ayay ka qayb qaadan karaan dhinaca aqoonta dalka Soomaaliland su'aashaasi saddexdeena wad mahadsantahay nimco haweenku xaqiiqatan haday tahay waxbarasho iyo horumarka dadkaba waxaan oran karaa waxay ka qayb qaadan karaan qayb lixaadle aan haway haweenku waxa weeyaan udub dhaxaadka aan dalka ama ba waa ama ha noqoto ubadkii ama ha noqoto sayigii ama ha noqoto adigu dhinac kastaba rag iyo dumarba waxay u tahay rag iyo ubadba waxay u tahay udub dhaxaad aan haweenku xaqiiqatan haweenku waxbarashada waxay ka qaadan karaan marka door la xadli baan oran karnaa in aad baad mahadsantay waliba adigu ku darso oo laf dhabartiina waa adigii qoray muxuu ahaa cuntooyinkeena maxaad ka xasuusataa in halka baladeena dib ugu noqono boogaaga aad noogu soo bandhigtay maadaama in qoysas dhan oo in qoysaska Soomaaliland baad qof kastaaba oo cunto cuna ay ku noolahay cunto nooci doonta ha noqoto maadaama adigu ka hadashay waxyaabaha aad ku soo bandhigtay ma xasuusataa aan dabcan buugaan qoray aan dabcan si fiican baan u xasuustaa wuxuu ka kooban yahay 110 aan 110 ee ku qoran waxay ku qorayeen aan dhamaan sida aan cuntadii waxyaabaha loo baahan yahay iyo sidii loo karsanay aad waxaan u xiseeyaa nimcay aan cuntada dalkayga ka baxdo hooyo why not dal shisheeye wax iga yimaada aan faa'iido ii male aan haday tahay arab khidi digirti shuuradi garowgi aan runtii cuntooyinkaas aan aad u xiiseeya buugeygana cuntooyinkaas baa qayb lixaad kale
oo iyagiyo markaasi hab casriyeysan loo sameynayo ayaa qayb lixaadle kale sida digirtiyo huurisa faracadiyo sorbiyaana shuuradiyo huurisa sidoo kalena kama maqna cuntooyinkii kale ee internationalka amaba caadigeynu imika isticmaalna hadday tahay briiskii hadday tahay baastadii hadday tahay biisihii hadday tahay sharaabadii hadday tahay rodhiyihii runtii wax badan baa ku jira marka hadda buugay anoo sameynaya imika daabacadiisii labaad runtii daabacadiisa labaad waxay noqon doontaa mid intii hore ka badan waxaan rajaynayaa ay noqon doontaa 110 iyo welibana fikir ah inay hooyadu aan kusoo kordhiyey markaa weeyaan hooyada talabixin ah siday saygeeda u xanaanayn karto ubadkeeda u xanaanayn karto yacni wuxuu noqon doonaa buug qoyska dhan dhisi kara oo fikir ahaan wax badan laga faa'iidayo cuntadii uun aan ahayn ee qoyska dhammaantiya aad baad u mahadsan tahay maadaama ay tidhi hilaal haweenku waa lafdhabarkadarsoonimcooy cuntadii haweenkaa samaysay bandhigii dadka nasiibkooda yeeshay baan ahaayeen cunaan weliba dhanka ma raggan ku xigayo maqumadan umayna intii u dambeysay inaga loo dhibo arkay maasha allah masha allah hilaal waxay tiri si wada maqlanayba haweenka waa lafdhabarka somaliland waaynan ognahay inay yihiin haddaba aqoonta ay leeyihiin heer intee leeg bay kaga qayb qaataan ma jirtaa kuwa intay aqoon barteen iska fadhiya aqoontii la fadhiistoo bulshadoodii iyo qoysaskoodii dadkoodii uga faa'iideen ma jirtaa kuwa ka faa'iidaysto iyago waddankooda dalkooda horumar ka sameeyey haa way jirtaa runtii door weyn bay ka qaateen imika sanadadii u dambeeyey haweenku dhanka waxbarashada oo waxaynu muddeen ka baxnay waqtigii jaahilnimadii la odhan jiray nantayaan waxba la barin inkastoy weli jiraan dad imika lugta nagu sii haya oo aan weliba eeda saaraya xagga ragga oy leeyihiin gabadha waxbaman baran karto waxba ma qaban karto hadday waxbarato oon xitaa aan guursado gabadha guriga ha i fadhido inkastoo gabarku hadday aqoon leedahay ay ku dabaqayso ubadkeeda ubadkeediina kadib waxay soo saar noqonayaan bulsha waxay soo saaraysaa hooyadii ubad aqoon le ubadkii waxay noqonayaan bulsha aqoon le bulshaas waxay noqonaysaa bulshada rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam runtii waxaati la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka inaa waxbaraa wuxuu waxbaray bulsho dhan waxaan odhan karaa door weyn bay haweenku kaga jiraan dhanka waxbarashada hadday noqoto dhanka dhaqaalaha hadday noqoto dhanka ganacsiga hadday noqoto oo suuqeena nimcoy haddaad aragto soo dhex marto waxaa suuqa ka shaqeeya waa haween haddaad goobo waxbarashada timaado dadka ku jira ama dadka wax dhiganaya waa haween dhan kastoo loo eega waxaan haweenkii aad bay imika ay usoo badanayaan ama qiimahay bulshada ku lahaayeen aad bay usoo korayaan laakiin waxay la-yihin dhiirigelin nimcoy waatayna haysataa oo imika waxaa laga yaaba caawa dadkayna daawanayaa inay dad badan yaabayiin oo ay odhanayaan barnaamijkii kulanka aqoonyahanka eeg saddexdii afarta fadhiyo waa halkan koowaada ka bilaabmaysa ama caawa waa halkan waxaan leenahay anagu muxuu ahaa xaq baan u leenahay inaan waxbarano xaq baan u leenahay inaan idila tartano marka ragga aan la hadlayo caawa xaq waxaan u leenahay inaan waxbarano inaan idila tartano waanan idinka badan karnaa saan hubo waayo waxaan ogahay inantu haddii ay xoogga saarto ama ay waxaas kasoo gaa inay qabato ama ganacsi ha noqdo ama waxbarasho ha noqdo inay ka mira dhalan karto waayo waxaa ka markhaatiya walaashay fahiima iyo walaashay hilaal oo kaleba oo buugga haweenka baday gacanta u qaaday dhamaysay walaashayna waxbarashadii maanta meel fiican ay ka mise alxamdulilah rabbi alcaalamiin marka waxaan leeyahay haweenadii inaan isdhiganine idinkuna deeyana dhiirigelin usugina marka qaar idinku dhiirigelin isku noqdo oo bal is dhiirigeliya oo naftiina idinku bargaar intooda noqotaan inaadee dad kalenu dhiirigelin ka suginay bal inaguna aynu kor isku qaadno imikana korna waynu nahay xaq wax lala oo waxaa xuquuq baa naga maqan kuma doodo xuquuq baa naga maqan waayo waa ilahay una dhamaystay subxaana wa tacaala wa inta cuddo nicmatallahi laa tuxsuuha ilahay adaadtiisa nimcooyinka rabbi ma tiri karayno marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin intaa yare waxaan ila baahanay ina layala karbaasho hore u socda guuleystidaan adan goro aad iyo aad mahadsan tahay mahadsaneed ayaan fahiima fahiima shaks ma muxuu ku darso horta waxaan ku darabo malaho waxa dhameeyey hilaal iyo cayaan laakiin horta anigu mid baan aaminsanay ra-yigaan aaminsanay waxa weeyaan ma lihin yacni cadow kale oo kasoo horjeeda horumarkaada oo aan ahay naftaada anu taasaan aaminsanay waayo waxaan aaminsanahay raggu maanta dadka ugu horeeya anu waxaanay dadka ugu doodayna raggu soo saareen dumarka inta soo baxda yacni qof kastaba waa ra-yigiisa anigu waxaan aaminsanay maanta martabada aan gaadhay
يعني إنا وحصابر تاي إنا ميل قاري إنا صحي خبر كلا قرانا يوم كو دك إسو قرسي وهو يدي إيا أباها إذن أباها سوى بطل كيكي كوباد ما جيسكي كوباد هلكي إسو قرسي حدو يهي والالا دي ودتك إسو دعمي ومجو جريان بمهم إيماها دتك إعاري دي شارع مريو لأنو كي إتاقير إيمار حدو هلكي سي إيجوغو وصيدي إتاقير يوحان آميسان هاي إنا تصوى بحدان بمرتبات كادو قف بصوى صار وحا كدن بيهوي إيا أبا سادر تيد عادو بكوبا دي قف كدبو لي كرا أمهور ومري كرا ونفتيس حدي أدو بلفتا نفتا دا أد كبدي سيد و أد ديدين إن أي عقبات كي تحديات كي كول ليسو حيابي كهور استايج ليسو أي لب كاقر ليسو أدو أد برسوت كدب تيد ود قوليس إنسا أدون كورنا دو ديد ديغان بنقو ود قوليس إنسا حدي لكن أدو كو أد سكون نقو تيد ديد كورا قور ميس كده أنا بوكا ين كواد مركان سلحا قور ويلغي اسمان الوحبا قوري كرتا مركا مالين أمبا وحان قول عدا قصير حبلان كورنا تاسو كلا قرايا أدو ونكسن حولي مركان كورنا يبان أفكار سوي دارسن وحا إيغشي كيين بوكا يسيو قان أنا وحان مودي بوك بالا قورا مركا ليلا قف خطر قرأي وحكر وعجيب الموديكا وح عجيب ويت لكن أنت أنا ليك مودين قف قري كار ويجلوينا مركي إيش كيان سنة كبعد أي فكرة يقول على تين البقر بو بيجن هذا صوص على وحوك هلا يا كوقنا قيب تعلى كوقنا قيب تعلى أسباب تيجوك أنت وحكم إذا وحضر كسا قف حك استعيس لكن كوقنا حسن قف أقون لكن شاهد اسمه داي ما ها هالك أجوك تدكو إيكو وظهروا مرينتا لكن هذا نكوكا نحسنا وحضر كسا قف مو حيستا هانتي حيستا شقا حيستا وحيستا هذا نكوكا نحسنا وهل من مزيد تاقلي وحسيادة وحضر كسا قف قرح بضان وآمسان إنو قرحي وليكا مقانتا شابتر باكو تيرا كحالايا حيس عطاين إيكوكا نعمدوها يعني قيب تقلق كسية أهل المذو ده كوقنا هذا سوق شتني مرك يعني وحياة بضن حق نفطي ذو كلية يعني واحد عدو إذا كوبادي تدين أبوك قرب هذا أنا بفضل الله وحمد وحن إسكدي هنا كجوب لكن ما أركاين عدو كله أنا بدك كليتنا ضد كحتى عداوة قوها يدك أنا وانا صعبية بما هتسين لأن يجا كوب كيرين ظهر وسعت وحتى يجا كتصاعي مركا قف كسهل كيسكم هتسيا ما حقولا هذا مدتها كوا هذا هكاسه في ذي هكلة شربي قف كسهل كيسكم هتسيا هاي ويعني استج تاجرت زحوة يترسى لكن يقول يجسه في صاحبي ما دم سان وسان مسان وما شاء الله أذ بدل حسن تها فيهما إن ولي برامج كنا أيين كل حشرنا إن لنا سياسة سمال الآن haweenku qaybinta lag bay kaga jiraan baa la oran kara xisbiyada qaranku madhiiri galiyaan oo kor ma u qaadaan okay nimcay dabcan maanta waqtigan la taagan yahay qayb weyn bay kaga jiraan oo dabcan sanadadii u dambeeyay waa sanadadii haweenku ay heer gaadheen inay wasiir noqdaan wasiir ku xigeen noqdaan yaani waa horumar ay gaareen si ay mako kale way ku dhir way horumarada ay ka mid tahay sida wasaaradda maaliyadda kale aan haween ba haysta Samsam Cabdi Aadan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga shukri runtii waa haweenku horumar bay maanta ka gaadheen baan oran karaa siyaasadda door li xalina maanta way kaga jiraan ay haweenka maanta siyaasadda doonaya inay isku sharaxaan waxay dhiirigelin u tahay haweenka ka horeeya sida maanta ay dalka wax badan ugu qabteen wax badan u tareen doorka kaga jiraana waxay dhiirigelin u tahay haweenka isla amaba ku xamiyaya inay soo sharaxaan marka xaqiiqatan waxaan oran karaa haweenku maanta halkii ugu fiicnayd bay kaga jiraan weli may gaadhin himiladii aan anigu dee fikir ahaantayda rajaynayay inay ka gaadhaan way anigu weli waan la hanweynahay haweenkayga waan jecelay haweenku inay horumar gaadhaan hadday tahay siyaasad hadday tahay waxbarasho hadday tahay arrimo bulsho yacni waan jecelay inay raggan maanta haysta madaxda dalka waa raggeenii laakiinse inay la tartamaan oy la mid noqdaan aad baan u jecelahay iyo inay ka sarreeyaan waanan aaminsanay maalin maalmaha ka mid a inay dhaafayaanoy ka sarreynayaan marka runtii maanta doorkii ugu fiicnaa bayn kaga jirnaa waxaan leeyahay haddaynu kaga jirnana isdhiiri geliya baan leeyahay isku haneeya inaad horumarkan ay haweenku haysto inaad si kale u haneyso oy u dhiiri geliso oy ku farxdo
markaas baynu horumarkaynu rabna aynu gaari karnaa hadafkeena aynu gaari karnaa muraadkeenana aynu ka midho dhalin karnaa waxaan leeyahay isdhiirigeliya karti yeesha kalsoonina naftiina ka qaba walaashay baan ku raacsanahay naftaada weeyaan cadowga koowaad cadow kale ma jiro xaqiiqatan qofka ku maanta ku niyad jabiya wuxuunbuu ku taray waxba kumu yeelin naftaada marka maanta lagu raado yacni lagu niyad jabiya anu waxaan aaminsanay inay kusii galaysaba qofkan muxuu ku niyad jabinay muxuu sidan xun kuugu eegay maanta halkan buu kula taagan waana dhaafta halkaa taagan tahay had kan baaban aaminsanay anu markaas waxaan leeyahay inagu marka hore aynu isdhiiri gelino kalsoonina aynu nafteena ka qabno aad baad umahadsan tahay ayaan axmed cabdi nimco dowlaasha hilaal baa dhamaysay laakiin waan sii xoojinaynaa una waxaan leenahay haweenku door weyn bay ka qaadan karaan iyagoo marka hore kaga jira imanka way ka qaadan karaan siyaasadda laakiin mid baa jirta oo haweenkii waxaan isweydiinaynaa talow haweenka waaweyn u qonisa soo sharaxaye ma naftoodaana kalsooni ka qabin mise talow bulshadoodii baana kalsooni ka qabin oo waxay soconaysaa gabadha haddaad maanta isi soo sharaxdo waa ka hebel sharaxana bilaa hebel loogu ridaya adiga laguugu ridi waayaa waxaa dhacday sheeko maalin layga sheekeeyey nimcoy oo ahayd in la yidhi gabadh ka sharaxneed intan somaliland gobolladan gobolka ahayd ma garanaye ayaa waxay odhan jireen marka xaggaa qurbaha ka timiyo oo isi soo sharaxday waxay odhan jireen baa la yidhi cashadana cibaado codkana cabdi baa leh cashadana waxaa le waa cibaado markaas waxyaabaha ay hoos noo riday xasadha ka mid yihiin marka waxaan leeyahay idinku isdhiiri geliya oo haweenkii kalena waxaan kula talin lahaa dee marka haweenkiina aad garab siin weyna inagu si soo saari weyno dee cid kale waxaynu nana rag bana soo saari waayeen ugu doodna iyaga ugu tagnaa waa qalad laakiin marka hore inagu nafeena ka bilowna oo inagu markii noona istaakuleynaa ka haween ahaan majaalka siyaasadda aniga waa laygaga fiican yahay marka horta waxaan odhan lahaa dumarku way gaari karaan meel kasta laakiin haddana siday tahay awooddaada ama tamartaada waxbay ku eegtay limit buu wax kastaa la gaaro yacni shaqooyinka qaar baa jira aanay gabadhu kari karin anigu saan aaminsanay bikul ixtiraam anigu ixtiraam yaaraaday waxaan aaminsanay shaqooyinka qaar in ay yihiin kuwo ii fudud oon qaban karo oon raadsan karaa inta aniga tamarteeda ama inta aqoonteeda waxaa jira shaqooyin qof kale u fudud laakiin anigu waanan qaban karin isma dhibayo taa ma raadinay tanan ku ekaanay waa ku qanaa qaybta alumbay ka mid malaafiimid buugeedun bay noo sii raacday baan odhan karaa nimcoye aniga fikirkaygan ah maxaan kuhay fikir ahaan aniga walaashay baan in yar baan yaro leeyahay maba aaminsanay fikirkan ah gabadha waxba ma qaban karto waxaan aaminsanahay gabadho inay shaqo kasta oo ay gacan u qaado ay qaban karto waa karti bay leedahay haween ha haato oo qoys ha ka dambeeyo ubad ha ka dambeeyo balse karti waxay u haysataa inay horumar kasta ku gaadhi karto markaas waxaan leeyahay kartideennu maaha inaynu shaqo limid ku yeelano haddaynu intaynu aqoon barano aynu inagoo fikiro kale inaga guuxayaan intaynu guursano ubad dhalno dana qoyska ku eekaano waxaan leeyahay waa laga fiican yahay aqoon baynu baranay laga yaabaa fikir aniga igu jira oo hilaala inaanu madaxdeena mid ka mida ku jirin fikirkaasuna laga yaabaa inuu yahay fikir horumar u ah dalka iyo dadkaba markaas in fikirkii iyo maxaa ku dhahdaaye aqoontaan bartayba anigu isku eegaya inaan bulshadayda u gudbiya runtii waa fikir aada u fiican baan odhan karaa waana waxaan awoodi karo anoo qoyskaygii wata ubadkaygii wata maxaan ku dhahdaaye marxaladda qoysnimona ku jira way haween baan ahay qoys iyo ubad baan ayaan ku dambeynaya kolleyba waan ogsoonahay balse haddana waxaa muhiimadii tahay inaanan aqoontan bartay aanan guriga la joogin anoo ubadkayga baraya anigoo maxaan ku dhahay dalkayga waxugu taraya anigoo dadkayga waxugu taraya intaba marka waxaan leeyahay hablaha intay aqoon ii soo barteen jaamacadda kasoo qalajabiyey guriga kula noqday waxaan leeyahay kaca oo hurdada ka toosa aqoontan aniga laga yaaba inay faa'iida igu jirto bulshada kalena faa'iida ugu jirto way aqoontay hayaan laga yaaba inaan anigu baanan aqoon oon hal kelmada ka faa'idaysta ay wax dhan taraysa aad baad umahadsan tahay dhahdo hilaal intaaba waxaa jirtaa haween muxuu ahaa aan iyagoo dhexdoodu ma jirtaa haweenka dhexdooda iyagu inay dhiirigelin ay iska helaan oo isgacan qabtaan walaashay nimcoy horta waa mahadsan tahay waana su-aal runtii qaaliya waxaan odhan karaa aniga hilaal ahaan fikir ahaan no ma jirtaan odhan karaa why not fikirkan ah
إني إنن إنن دي ريكل صرت وعنان لحيدين الدحضة بس ولي أنا جو حتى لما كل من حتى ولي دقايق حتى ما يمقل لأنا محي لي إنن تي مالك ما أنت تمركي وح نقطة وحن أركينه إنن تي يوم ما أنت هرمر بيرجعدي إنن تي وحن أركينه قب كذي كسر رأس مركي هرمر جعدي نحبله كلا إيه صور دي ريني كودي يشد إنه كودي دان رجيني وحن أركي يدو إسكلا قبوين حقيقة دي ريجل اللي هيد كسو ساعد اللي هيد كسو تاجر اللي هيد وحيسلي هذا هاي هرمر بعد قاديو هرمر كات قادي يعني إني كه سيام بيقولي وحيستا مركا ما أوران كرو إن هواين كي ويس ساعدان أما ويس دي ريجل يعني وحن ليه هاي إن أنا قط سلاير أهان وقاضنيا إن وحن ليه هاي هواين كهرمر كقادي كده يشهد مدن إن لط كاجا وقفكم مركا هرمر كجارس هرمر كجارب لط كاجو هدانو كجوديان لط كبريك عيا كجوديان يا لط كيرير عيال كيرير ما أنت سوق عي سكول هسه ده دكتا شاشة ده هيدا ودان تكنولوجي بعشرة إميكا هرمر بالجارب مركا إن أنت إن ما هيرة كداون إسا ما إن أنت هيرة كداون إسا أمو تبان لا يحي كرتي يد محن كرادة يديرنان أي كجوس يديرتو ويبريت ولا مستقبل بيسويسا وأو بحيد دلكا بريسو كعيي مركا بريدن أي كوسو كعيسو حنقطة تترادة بريتو لما مركي هرمر قاردو بريجي وحن كدهيش إيه منايد أو محن كرادة يي أن كده ينشري هبلايو هرمر كي قارسي سيدل كوكله أمدد كده وإني أنا جوني قارسية أقول ديرنان وإلمايرو سبيا مركا لطكا جوهدو كجوديان وايلطك برا كجوديان بانلايه إن ديريكلي تتكاغا ساعدنا تتكاغا mahadsanid in ayaan maxaa sabab loo oran karaa inay haweenku is dhiirigelin waayaan sida hilal noo sheegtay niyow su'aashaas in badan laftarkayga ana gaar isku weydiin maxay ka horintaydu ay weydiinayeen waana dhacdaayo haweenka isma dhiirigeliya oo say walaashii hilal ay sheegtay imkan inta imkan meel gaado ay horumar gaado ama maanta wax loo magacaabo iyada shalay kula sinnay oo caadi kula sheekaysanayso kula fadhiday ayaaba caawo kale wax loo magacaabay birtoole inta tuugad waayaysa gabigeedii ba hadda xalay kula fadhiday oo isqarnaysa hadii aad heshana wajigi ay kugula fadhiday mooyo waji kale baad arkaysa kadibba waxa kugu dhacaysa yara cabsi cabsi oo kala dareemaysa ayo waad ka yara baqanaysa waxa sareysa ama la talo adab su'aalo dib isku weydiinayo waxa dhici karta in wixii aad la socotay ba aad kala ilowdo aad iska noqoto ee waxaan leeyahay haweenka guuleystay horta guusha dhabta ah ee Ilaahay noo wada simay waa jannada guusha aan raadinaynaana waa guul aan adduunka maalmaha aanu joogno aanu ku shaqeysanayno aanu doonayno inaan wax wanaagsan aanu kaga tagno waa tilir waari meesha war ka haro waxaan leeyahay haweenkaas niyo anagu iska dhex saarno إن حسن مثلاً يوقبكن يوحن يو واي وها السبب تاع يهبلوه وحن سويدية قاب كستوح برشا هبلوه يكون بدنيهن إن هذانا مركز تبع وها سبب حياة ورب سبب حياة ده هو كويسلاح ريانو من مركز مدبات كلام بسيح حساسة تروح عيشة وكالس يجسنا ساعة مركز حلاقي هاي إن هو كان كنا تلين لها إنه إنه جمعها إسقابصنا تمن تعمل لس عاوية وتو أجيب وكنك كبيجلي إنه قادين ناس كده حبل عمل دير جن تا وعينا إنه وعينا ناس كعان قبل أو ما تانو لما كلا ولا كلا ويني هاي لكن لما كلا عقل هو هاي هن يقولوا كلا ويني هاي أي عقل هن هتان لس كل كين أو حلاقي يا بابا ما تا قف جري إنه قف كعقل بدني هاي هذا قف ويناي كيرا كعقل بدن ودبيرا شو هذا شو ما لما قف كيرا يصير هذا واحد يرجع لما أنا حقنا يرجع لما بدي منه شو مركز حلا هاي هوا كصومالي مركز تكون نوريه مركز تنقطع دعوانا يان الدنيا تعلى ده أنا كمعها إسقابصنا أنا نجس يرجع لنا إن جوا إسقابصنا كنا عندنا واحد بينا ما قمنا كرتوا وأنا نفتي مركز نهار نفتي كرسونا أنا قمنا نفتي لما كرسونا قمنا البشاد وصباحنا وين إنه الناس حاسين إنه سيصير دير قلنا سين هذا في ذي نأجلنا شكرا إن فيما وحنتي مقولنا قلنا على لبا نقطة ضغط هذه صورتها قلنا قطع لكن أنت أنا كنا قلنا تتجوك تان كهذا دمركم حي سوى عون وعي وسؤال شن هري دين ويدي إيه هاد اللي متسوي واحد كستالي تاسوا السبب تان إذين لا يهاي شقوين كجار قبل ما كيري كرت أنا أفكر أحد وحن أمسني شقوين كقار عن كلية دمر مجري كرام هل كم جاري كرام قريصة بتوت كان كو أبورن طبعا إلى هاي كو أبورة بهرب يدمر كل دويني ساد درتيد حاسين مدى أنت أنا قصر جلت تجيب عن كلية هتجيب بعيسك شوكت لأنه ما هو بلو إذا كسر سما سمرة
سادرتيد ويجرتا ويجرتا ولي وارنتيد ونادر إن أدركت لما ويجرتا إن أدركت قفط مرة وكعاون سكو جربت هاي هاللاب لكن هو يذا تاسك كل والله ولا لضا قفك وريها كبسوع السومي ضدك كالإمامة أنت كو أركان بوجا يبصد كوشر حي يجو بوطما إذا قاعدة أنت كو قن أحسن كتر أنت كلا ليميت كي أشياء يوم بنانو حاسين ماذا كو حلي سبب تحسن وقتان ليميت كي أبسمي نقطة طهران كنا قن لها ولا له هلال هذا الكذب ما شاء الله أدبي عجبي لبض ولا على بق أفكار بدن بنكا ده هذا يوم يجا صوب حدا عقلي كان كوتشر ولا أركب كوتشر لكن واحد ترى مسألة وحرقي لا يراها إنه في كل الدوينين أيه لكن رأيي هذا نوع احترام يعني خلنا كره أنا بساو ما أركه وكل الدو أذوق سبب برتان وأنا سبب ما أركه كره نقطة طبعاً كنا قلنا حول الهلال أو أحد نقطة اللي وده أحد قبل بنت وحصو برتو جريء لفلسطين تمرن أنت ذكرت سكان سكشو تعلبان بس سكشو قوين كبدان يبحى والوجه رادو كنا بس كتعبون نسشي راح بالحين حتى أنا جو حنامي سنة هنا توح صابرت خير حكومة بشرتها في سلمة هنتر وكونا بوالدي لكن هرتو أنتي وناجه ضحب حكومة بتدي مركات قرآن قتيل مركات برا نقتيل مركات أقوم كريه بتدي مجالك لك وكدو أكل الدورة تكبرتي لكن مركا أنا كحلو هنا تبصها وصل حسوا لما يستطيع هرتا مع ذات كذي ماستر سوق على تي كبعد إنه جورستي جور جفرستي وما أركين خسرت أنا وما أركين خسرت سبب تاني إنه أركين بقول شيء ذي جور يعني وحالك كبل أو ما مجتمع يعني جور جن موقف عن كسر بحين بتسوق ترى وهاي هذا بس تنوع بره كهر ريا ميت كسر أو وحبرة ككهر ريا واكن إذا موقف كي كان هي هدو أقوية هي هم موقف قان لقوية هي ما خسرت مي خسارة إذا ثاني كوي كاتي تمرتي بمرنة تدك كلا أود بدنو إلى هي أوده هنا سيا مسن هذا قديا أود بدن كرت هذا قديا أود بدن كرت هذا قديا أنا قف كنا كأود بدن ولا عكرتا سادرت ذو حد عكرتا أنا هو إنا أنا أهين قف مجتمع كبدن وحقا بنكره لكن كريه وحن حقا بنكره هرتجوش كوبالي قال النفتي ذا جهل ويك حرصة تسألي جوا كوجو نمبر تو هو يذا المها يرانو ببرانا عالم بانا تدورون بنحلي عروة مالبا حدنا يعني قفك سو وين أساس كيس وارد وحبرت أصابر والله وانك قلت سو هرتا مع ذا سببت كل شيء قف أقوية هنهب سايس كي كوبا دسوق طال سادرت هذا قوي كوف وتقف فينا توجي سو ده فشيت حركة كلا كعاجة لكن إذا أساس كجوش وهو يذا وحبرت الجوريا لفرسته لكن الجوريا لفرس بوجا جبس وقطع عن تذبح كعبرته أدي كان أرضي جدي سو ردق مسك عبرته أنا كان وح إن مهي دي بقي إني يوم حبر إذا مية خسرت هل وحتى مرك لا ردق مسك قفكي أقوية هن كها وكاج فكر لويا وقف وح فهمه يو إيه يا محبوبك ليت هو إيه وح كستو إيه وفضلتها إذا أساس كيسكون ككور جور وح الجوس عبرته كي هدو أقوية هن يح وكل إذا أنا خسارة وما أعرف هبلها فلسطين مبروك هبلها صعدنا الله يوفقكم إن أبدا ما حسنتها إن فيما إن هلال إيوه إن أيان هل كان فيهم حد كذا نقول الله هيدا بس الله نقول ما جاء كنتي إن كنا قشور ثم لها إن أراه ذيدن أح ما حكرا هواني فدي فدي كذا كع إن كنتي مديدني أو وبره هاي الفيلم واتن تري إن هواين كنا كورة عسنا هاي إن غريقة لكن أدوكو إن ده وحبرشدو ضيع قانتي سواء برتين ما خسارنا واحد تري غريقة ضيع بوقسي في عن تاعي لكن هذا هو عادي كان يدي محوه هادي هذا غوري جدا أنا وفي عنده أي حد أنا هواين كي لا قيب سان كرتا يعني سامي قيب سك دل كي كله يدور كله دل كي خطب الصو لين عوح برشدة يعني إذا قلت جدو يعني وفيه مواتي نوشكت أنا قبل براتي ما خسارة يروح بشدهم بيوح برتا وهواين كي مكوا دل كدي بدي سب وح نقص براتي هلا لقى يا بقى قن أنا بلحين إني فيه ما كجرتو دب عن مركه هذا يجلس حتى دب عن يجوري يجلس قشنا فنتي ما فائديو مركه الله بدي بقى أنا جو مدي تاني أو الله بدي بقى حن لا يحي هواين كي ها هلا انكلسوني أي إسكو أمسيان إني لبده بودي كنا تيو قيس كوات ومهمة دي بقى أو قيس كي قبل دي إني أوبت كهدي وح برتو وأوبحي بريتولا ده محن كرادة كفانسي إيجانيسي مركا إني أوبحي برتا تاسوا بلا شورلي ده وأوبت كده شيء مركا أوبت كاجو كو إيكو ملي هي وحن لا يحي
bulshada aad oo dhan u faa'iiday. Ana foxka ugu weyn ama muhiimada ugu weyn waad ka saaray. Labada weyn saaray. Walaashaa fiimaan waxa tiriyeen. Yaani uma soo bixin baa bulshada hadii aan uma soo bixin ku ekaatan ugu waan waafaqsan. Xuha may xataa xasinimada hadii ay waxa yaani uma soo bixin baa. Runtii fiimay waxa ku imanaya walgu dhaleeceynaya walgu eedeynaya. een ceeb aan lahayn baa lagu sameeyay waa hadaba mar kale waa marka wax doonaysid heeba ku wado heey kacsan tahay ee waxaan lahayn baa laga sheedaya een adigoo fiimaayo taa aan kaarkay hor fadhiyeen dhahaaga kaarkay miskantaan koodhanay wallahi waa istusada oranaysa masa lagu sameeyaya een markii aad gaadho guusha dhabta ah een dadku kugu hareereysnaa ay ku caayeyay dhaleeceynta ku sameeyay ku aflagaadeenay waxaas oo dhan aad kala kulantay way kala jabayaan een waxa noqonayaan laba een kuwa waxa noqonayaan iyaga oo niyad jabsan oo ma arkayna guuleysatay een sacabka ku tumaya iyaga oo aad oo kadibna koodanay hambal iyo iyaga aan urka ka fayoobeyn een iyaga kuwa koodanaya een iyagu ka qoomamoonayaan laakiin waayay awooda kugu oran lahaayeen hambal iyo waayo fiimay waxay qareen awoodaadii inaad ahayd qof jirta een waxay ka daba lahaayeen ay dib uga qoomamoonayaan marka ayagu kuma oran karaan hambal iyo way kala baqayaan een oo iyaga dalabo kala jeemarta kuwii kalena iyagoon uurka aan ka fayoobeyn oo qaarkeen aad guuleysatay aynta ku sacabtumaan bay ka oranayaan hambal iyo marka wax walba aad kala kulmaysaa een wax kasta waa kala kulmay laakiin aniga labada midna waxbay ma yeelay waxay i tusinaysaa taasi inaan ahay qof jira muusin karo jiritaankiisa oo taa ku sheegayo nacam haddii ay taasi jirto qofkan ii sacbiyay horta qof aan dhalin lahayn inaguma jiro anigaale adigaale adigaale adigaaleeebi haddii jirti is dhaleecayna dii nebi maxamed caleyhi salatu wasalam ummad ugu sharaf badnaa ayaa sida ugudoo dhaleecayn jir ma jirta cid nabad gasha taa marka laga yimaado xaasidnimadii markaa labadii dadka kuna kala baxay ii munaafaqadeeyo intuu qariyay isagoo uurka ka gubanayo dushaygeedi hambalyo kaasi imuu dhibin hambalyadana ku cafiya hayabaana wan ka gudoon ka labaadna isagu waxaaba tusaya inuu isagu iga dhiga qof jira laano waxaa laga yaabaa ficil badan si walaal hilaar sheegta inuu igeliyay isagoo amba awood badan unan ogeyn isagaa ibaray maxaa marka cad uga dhigana labaduba marka anunba ii shaqeeyaadduun hadday tahayna masmarka haddii taasi waa taa laakiin tan kale xaasinimada iyo dumarka waxaan iska jira meelo badan bayna awoodo kulen nadka kale kulahay meelo badanna inankaan kulahayno iyagaa kula in dadka loo ictiraafo xaqooda waa wax wanaagsan haddii aynu galno dumar hadday nahay waxyaaba iga yaaba wax weyn dumarku waa cunfiyiin waxay gelayaan una cadaawin dagaal aan ugula jira raggaasina samey raggaasina samey walaalkeed baa soo qaada shaqada kale hadhowna aabaheed baa soo doonay yala ninkaad sheegaysay kale aabaha iyo walaalka ay kala weyn cid kale maaha idan cadaawadoo dhan iska saaray wixii xumaan ah mid kasta wax kastoo kugu dhaca adigu dhanka wanaagsan kaeeda wuxuu ahaa qiimo badan kasoo hadasho inay dee dumarku ay guryihii fadhiyaan aqoontooda guryihii ugula noqdaan laakiin idinkuna aqoontiina aada tiraahdeen qeyb kale oo de dhinacasa ama qeybsiga ha noqoto dhinaca ha noqoto waa inaad idinkuna aada bulshadii aad qeyb ka qeyb qaadataan aqoontii lahayd inaad fidisaan anuu labadaba waan ku raacsanahay oo waxaan leeyahay gabadha wax baratay gurigeeda kula noqotana may khasaarin oo waa tan hooyada aqoonta leh waxay ku dabaqdaa ubadkeeda ubadkaa dhashaana kadib waxay soo saartaa ubad aqoon leh ubadkaasna waxay noqdaan bulshada nabigeenu sheegay saa hore uga dhawaajiyey oo noqotay bulsha aqoon leh salawaatullahi wasalaamu calay waxaan leeyahay horta wax kasta waynu qaban karaynaa waan ogahay anu markasta waxaan ahda waxa waan awoodaa iyagoo dadka qaar marka qaar ku arkaya inaad fan ay kaa tahay laakiin adigu awooddaadaad ku muujinaysa waan awoodaa waayo waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhahdaa falsafad baa waxaa tidhahdaa guuleystaha waxa u halhaysaa waan awoodaa halka guuldareystuhuna markasta u caadaysta ma awoodo marka waxaan odhan karaa gabadha iyada oo hooye ah
een oo sidoodii ku dayday sidoodii waxa dilo joogta oo ubadkeedii oo inay aqoon inta yeelato ay bulshadeena afici karto sidoodeena afici karto ubadkeedina afici karto ee culays kasta dhakada ka saarnaado weyn ognahay in ay culays badan laakiin haddii ka go'naato waxaan ogaahay gabadhu inay ubad aqoon la soo saari karto bulshada aqoon la soo saari karto een aanay ka gaari karto heer ay deegaanka ama degmada ama gobolka ama dalka ay ku nooshahay oo noqdo dal een denuraya hooyada maxaa la raadaa markay waxa hayay hooyadu waa nuur horto sawada ognahay ee marka waxaan leeyahay hooyada aqoonta lehna way fiican tahay oo hooyada aqoonta ilmaha dad arato ee laba qof oo meel iskugu yimi wad kala garan kartaa qofka inuu hooyo aqoon la dhashay iyo qofka hooyo bilaa aqoon la dhashay marka waxaan leeyahay walaashay hilaad iyo walaashay fihimaba ee labadiinaba fikrad cusub baan ugu soo kordhiseen jasaakumullaahu khayr een aad baad u mahadsan tahay een waxaan soo gaarnay xiligeen hawada isku macaalameyn doono insha Allah waqti yar bay nooga dhiman een waxa soo sheegteen qaybo badan oo muxuu ahaa qayb wanaagsan yihiin qayb nuxun yihiin haddaba haweenka Soomaaliland si xal loogu heli karaa inay cidda xaasidaysa amba dad ha noqoto shaqo magacowda rag ha noqoto amba ha noqoto qaar iyagu hays xaasidaan si xal loo gaari karaa iyagoo dhexdooda xal u gaari karaa bismillaah waa mahadsantay runtii xalku wuxuu yahay horumarka haweenkuna uu ku horumari karaa kow inay helaan kalsooni naftooda ay ka qabaan iyo dhiiranaan inay helaan karti naftooda ah mar kastaba inay ka dhisnaadaan shakhsiyaadka naftooda yaani cid kale dhaliilin naftooda dan markay iska dhisaan naftooda ay ka dhismaan inay helaan taageero dhinac kastaba ha noqotay bulshadooda ah haweenku yacni horumarkoodu maaha uun inaynu dhahno rag baana xaasiday sidan ma aniga maba aaminsan in cidcid dee rag uu dumar xaasidayo maanta iyaga gacan qabta iyaga maxaan ku dhahdaa ayay taageeraa haddaan shaqo maanta aan anigu meel tago uu wasiirka meesha maamulka haysta ama wasiirka haysta uu noqdaynin yacni waxaan hubaa aniga gabadh ahaan in inanka si fiican aniga imika la iga soo dhaweynayo oo iyadaa gabadha laygu odhanayo aniga laysoo horgashanayo laysoo hordhaweynayaba dhiiranaanna ay ii tahay waqtigan la taagan yahay markaas ma aaminsan intan ah maxaan ku dhahdaa rag baa waxaa sidaya balse waxaan leeyahay horumarkeennu haweeno wuxuu ku xidhan yahay kow innagoo gamca isqabsana innagoo gamca isqabsanoo mid noqona teenna isa soo sharaxdana innagaa maanta dalka u badane oo innaga maanta dalka hooya hadday tahay inan hadday tahay yacni innagaa u badan maanta innaga haddaynu gacmaha isqabsano innagaa soo saari karna inanteenna sharaxan yaynaynu eegin qabiil iyo reerkaygu mid ka sharaxanyay yaynaan eegin ehel baa ehelkaygu iyo sharaxan maxaan dad haddaan idhaahdo ehelkaygu iyo sharaxan maxaan gabadh uga codeeya aanan garanaynin runtii horumar gaadhi mayno aadna beri qofka sidaa idhaahda beri isagana waxa u taalla hadduu israado horumar yigso in lagu idhaahdo un ilan waa abaalu sii dhigtay ahee in lagu idhaahdo un maxaan uga codayn ehelkaygii baa taagani marka waxaan leeyahay ereyga horta qabyaalad la idhaahdo niyadda inooga saara qaran baynu nahay qabiilkuma shaqayno qabiilka inaga reeba mar kasta iyo madar kasta iyo tallaabo kasta inu qaadaynaba waxaan leeyahay qabiilka inaga dhilid gareeya amaba inaga saara anuu ma taageersani in qabiil iyo qabyaalad lagu shaqeeyo runtii qabiilka iyo qabyaaladana waxaan u ogahay oon aaminsanay inuu yahay waxa qaran dumis amaba wax qaran dumin kara maanta waynu tallaabsanay soomaaliland horumar bay taagan tahay yacni halkii dowlad la odhan lahaa bartii ugu wacnayd ayay taagan tahay baan leeyahay marka dub haynu ugu celinina leefalkii ugu hooseeyey qabiilka inaga saara baan leeyahay iyo qabyaaladaba qarankeenna ha duminina marka intaad marka den markay waxaana inaga baxaan haweenkeenna aynu gamca isqabsanoo inanteenna sharaxan walow kaana hadday golaha guurtida amaba golaha wakiilada amaba golaha deegaanka ay inaan iska soo sharaxda hadda waaba inaan laba iyo saddexba maaha waxaan leeyahay midha aynu wada codayno aynu gacan siino kadib den inantaa markaynu u codayno aynu soo saarno ogaada dhiirigelin bay u tahay haweenkeenna kale iyo maxaan ku dhahaa dhalinteenna kale ee soo kacaysa inanteenna yar ee iskuulka hoose ku jirtaa ku dhiiranaysa markaan heerkaa gaadho gabadha waxaan noqon doonaa madaxda dalka ama waxaan noqon doonaa maxaan ku dhahday adugu qarankan
ayaan dhisi doonaa, dalkaan dhisi doonaa, waxaan qaban doonaa. Yaani waa inaan tiirada leefalkii ugu hooseysay maraysay. Marka waxaan leeyahay aanu isdhiiri gelina inagu, aanu inagu tallaabo kasta inu qaadaynaba inagu aynu gacan isla qabsano, aynu iska saarno isla weynidan iyo qabkan inagu jira, aynu mar walba maxay ugu talo codkayno sin waayeen ma isweydiisay wiil hadda ayaan to ku xigtaa waxa tii wasaaradda maanta tago waliga soo dhaweynay inanka laakiin waxaan ku sheegayaa wasaaradda aad tagtay qabyaalada waxa qabyaalada ba shaqeyso oo ilaa ay lagu ogaado horti cidda tahay gobolka ka soo jeedo oo lagu wada gobolka ka soo jeedaaba aad oranaysa tag dheeraas lagu oranay birin ugu soo naqaadeero marka waxaan ku sheegayaa wasaaradda aad tagtana inaan shaqo ku siinayna ma kale ayaa haybtada ogaato oo ka shaqeysa dalka lama qorunta xaqiiqda loogu tagayo xafiis kasta oo maanta wasaarad ka joogta ama inta xogaynta hana qotana adu waa xidid ama waa xidid ama waa la iska ma fogo waa inta dhaxan marka waxaan ku sheegayaa ilaa qabyaalada inaga baxdo xaasinimada waxa la raadanayaa inay inaga baxaan qabyaaladaas markay inaga baxdo in bi xaasinimaduna inaga baxayso marka xaasinimadu maxaa keenay qabyaaladu baa keentay oo maanta ninka u tagtaa shaqo ku siin maayo bir hadan israacno oo aynu tagno dawadeesha wayna maqlayaana aynu dhageysanayaana aynu israacno wasaarad tagno ilamaha shaqo si fudud ku soo helina in la fulisina markaba hadda walow haddii ay ugu soo dhawaato dhawaato waa haddii labadeena midkeen u dhawaado wasaaradda inay shaqo ابتدائي مركا لأن أنا بدك سبب هوسة إن أنت وانك قشوة الحاسد ترى قبيلة لنا لما يقوم فرت قبيلة دحون لكن قبيل قوة هناك سند قبيل كلا يبا كانوا لتعارفون لكن قبيلة دحون وضي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الله كسر ورئيسان بوه حسجة فرت أنا وحنا مسنين قبيلة وحقول لك ما قف قلبي كبوك قف ضعيف وأن أول لهن قفان كرسوني إسكو قبل قفان أقول هاي قالين ليفل وضدك قفني ميلاد كو قيمهيو يو قبيل ما كو ايغو اذن كاسي انت او حيل هايو حيل كيس انو حتى شغو مطانو ناي صوبتا وحنو انترفيو كو بادين لايو عالي ناي وفكنا دان قفني ماذا يبيا قونتي ديو قيمين هاينين يعني اد اوكتي انو قفكني قبيل كو تاسوا صوبتا كنتين ضد بادان اسكفا ليانو نتونو بشاق وشاقلان كو قعدو لكن حاسي نمتا ميكينين قبيالو تكسو هو سادح مركان بيانين ين مريني عم بمركاد مانتا فوق اد قريسي inaan isku isku qolatiin xitaa adag dhow isku tihiin balaga yaba inay ku xaasido qabiilku uma xaasidaysay ugu qabiyalad ma ahay ugu laakiin waxa weeyaan waxa jira wax ilaahay kugu abuuray dumar ahaan anigu waxaan aaminsanahay xaasidnimada ku badan inay keento horumar laantooda badan horumarka ay geereen inay keento gacan caawinaysa iyo iyagu awoodoodi soo saaray ama naftoodi cadaawadii iyadu dib u dhacay ku keenaysay intii ka badiyeen gacan kalena helay gacantaana number 1 ay waalid ka yihiin hooyadii aabaha walaaladii walaalada wiil iyo gabdhaba ka tooranahaba walaashay fiima maasantahay qofkastaan ugu ixtiraamo raygiisana waa mid fiican waxaa jirta haa waa laba qof marku horumar doonayo iyo marku shaqo uu rabo inuu shaqeeyo haa marka horumar maanta doonayso lagu xaasidaya xasad badan baad soo aragtay inteena maanta qof aan xasad saarka ma jiro iyo taas marka aad doonayso aad rabto inaad meel ka shaqeyso ama aad muuqato ama aad doonayso maanta maanta haa waa soo arkay xaasidnimo waan soo arkay waan ogahay inaan tahay la fasalka ay maanta horumarkaygani wax xaasidi karto laakiin aanan qabiil wax xaasidi karin laakiin marka shaqadii ay noqoto qasab inay qabiil meesha ay noqoto su-aashan waxay soo gaarnay inay weydiina waxay ahayd falanqayn badan baa dhacday waan jecel waqtiga in ka badan inaad ila qaadataan oo inaysiiyo aad baadan u mahadsantihiin waqtiga fiican ee aad nagala qayb qaadateen laakiin hal iyo hal markaad idinku dara dabcan ayaanu ban daba socda ilaa caawa haddii kule laysdaba socdakoley hal kelimad unbaan ka daba odhan lahaa halkii kelimad ay tiriday ayaan waxay tiri horta aniga waan ka hadlayba horta qabiilku maaha wax xun laakiin qabyaaladii baa xun way jirtaa oo qabyaalad waynu ku dhaqanaa laakiin maxaan hadda lahaabay ahayd qabyaaladii waa qarantumise halaynaga daayo
طبعا مدح حمل ودافع ماله هدو مدح إنه قبيلة داينا رنتي وين وذا ديننا مركا ويجرت وزارة ده إن لقوا دق قبيلة بس قبيلة هدو حنا نيجو عمسين هاي سيدين إمك وذا أركينه وقت حاضر كان قبيلة دورت وين وقف هفتي حقيقة مركا لشيء بس هادنا مركن أنا جو جبرت سجمل ريالتي وقت جن لا تاجن يا هادي سياسة يا دي وحبرشة هايبا ما أنت أنا جو حندري ميا إن هواين كل سود وينيو هور مركو دين إن لو ساعديو إن لو أجاده هواين كوينه وحقبن كران بس يجو يولي إن يرا تبديع كشرته أونلاي يس سود يريك ليه إيدكو سود يرده مركا قبيلة ويجرتا قبيلة دنا وين كده قمنا أو وين أركينا بس هل إنك ده يا قبيلة ده مري الله بابا وين ولا نحي مركز وحنا يا هاي عياني الرج إن ما أنت حبله إن يسوس شرحة وحلا جاي يا بعد كهران هدول بيا ستحي إنك بدين بيا هاي إن أنا وحنا مسنا إنه ننون عدي أنا حوين عدي تسبا أنا مسنا هاي بقى أذب هالصفة إن فيهما إن سدي حل وجهه لكرة عقبتها الصور عيا كل حل بابا نجسي waxaan isleeyahay mala qaybti ruuxaaniyad intii loo isboonaysiiyo dadkii laga saara xasadkan loo bilaabo inuu qofka dadku isku quura walaalka marka uu quudid wax ka fiican bii lahay ku siiya dadkan waxaan aaminsanahay dadka horta inta marka hore qofka saarto isagu u ka saara naftiisa waxa xun oo ay ka mid tahay xasadka iyo xaqdiga inuu qofkan horumar u diido adigu horumar gaadhi ma jirtaa qofkan xasadisa in laga saaro marka uu qofka saasoo naftiisa dib u nituula macaawna aakhira way dhibaysaa tuun horumar gaadhi ma jirtaa kalabadii baad dhibaysaa muxuu kaga sii jiray aanu taasina isla waxaan isla waxa laga bixi karaa in dadku iyagu dib isugu noqdaan naftooda dib ula kaashadaan xasidnimu waxa ay tahay diin iyo dow kalode muslim kala dhigtaanba gaalaba dhigatay cid xasidnimu maanta kuma joogtaa dunkan isla yahay dadana dan kasto loo eego xasidnimo waa wax inta la iska saaro la isku haneeyo wanaaga wixii fiican la iska garab qabto oo aan dir la isku noqon ayaa si xal loogu heli karaa dhibaatooyinka caqabadaha badan ee haweenka haysta soo sheegtay waxa loogu heli karaa walaalahay baan ku raacayaa ilaahay ka baal mariyay waxaan leenahay inagoo dhirigelin fara badan sameeyna oo deedkanaga nimcada nimco caweelo fadhigeed dhamaan telefishinada ee degsinayba in dhirigelin loo sameeyo haweenka oo la dhirigeliyo oo barnaamijyo khaas u leeyihiin loo qabto si ay ugu dhiradaan inay hadli karaan inay awood leeyihiin inay wax soo bandhigi karaan inay wax qori karaan inay wax curin karaan wax sameyn karaan marka waxaan leeyahay in qodobka ugu muhiimsan ee xoog saaraya waxaan leeyahay waa dhirigelin waa ana qofka marka hore naftiisa dhirigeliya naftiisa marka dhirigeliyo waa inuu ka bilaabaa asxaabtiisa oo maanta naftiisa ku dhirido waa inaa saaxiibadeed la socotaa ku dhahdaa ka kac saaxiibo boodka aan ka tumaa waa dhahdaa kac waxa qabso xitaa iyadu hadii aanay doonahay insaan ugu wado aakhirka inay iyaduna ay soo gaadho isoo xigsato san nafteeda horumarka ula jecelahay baan ula jecelahay gabadh kasta Soomaaliyeed inay guul iyo horumar gaadho waanan hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa haduu aanu gamcaha isqabsanno hadii aanu iska saarno wax kasta oo xun oo nidaamka ku jira hadii aanu iskalkaalino hadii aanu isdhiiri gelino in haweenka Soomaaliyeed mar kasta joogaan nimco ay guuleysanayaan ilaahayna hanaga dhigo insha Allah kuwa guuleysta rag iyo dumar ba aad iyo aad baad mahadsantihiin akhyar taqiimaha iyo qayaha iyo qadarinta xishmada naga mudan meel walba naga daawanaysan dalka gudiisa guud ahaan dunida caalamkeeda waxaan idinku mahadsantahay waqtiga fiican ee hawada naga socotay intana daawatay intana xiisay inta barnaamijka si qaas ah la socota aad baan idinku mahadcelinayaa sidoo kale waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa walaalahayga barnaamijka naga la qayb qaatay waqtigooda noo soo huray iyo waqtiga badan ay noo soo geliyeen ee naga la qayb qaateen barnaamijka ay ugu horeysa ayaan axmed caydiid hilaal maxamed axmed sidoo kale fiima sheekh asmaan cali aad iyo aad baan mahadsantahay waxaanan ilaawi karin oona la'aantood idinka iyo idinkaba kooxdan baanan iskeen hor keeneen marnaba haddii aanay joogin xasan baan roma sidoo kale kamaradda iyo muuqaalka isku keen xidhisa idinka iyo annaga waa cabdi cumar jimriil runtii waa qolada barashuudka u furta u jarta u fadhiisisa barnaamijkeenan iyo barnaamijyo badan oo tv-ga qaranka ka baxa xasan baan roma iyo cabdi waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican ee bulshada isku kaay xidheen ee isku kaay gaadhsiiseen waani goon 10 doolar ku dhaafaya iyo akhyaarta habeenka caawa barnaamijkayga la qayb qaadanaya hablahayaga assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh